هذا تو ماتن تاي داعت سياسي قا عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي او اهو قاميها حزبي قاود الجرع اياشيقي ان هدا ديقا ندهير شبه لوحا كالسعودة او هري او قديقي كدب مركي او كوباخي ان ديبو هشيسين وحوال بل لقهر مريو بل سيدك جلخ لوسينين عبد الرحمن عبد الشكور ايا خرال او صوديقي برتيس فيسبوك وحا او مركاسي كوشيقي ان دولة فدرالكا فيدنو كديح عبورتي دادكي اس اوغلا اي ودنولا اي مامولادا جوبلان ايو هرشبالي دالكا انتي سكالانا دورشو بوباه اي دونيان ان اي كسميان واسيده او مركاسي هادالكا او ديجي اما با او كوشيقي خرال او صوصاري عبد الرحمن عبد الشكور او اهو غاميها حزبيقا ودجر حلي باندي حسانة دلاغا خادي اي مامول كبونتولان ايا حالي شير جرائد اه او غروبة اي كو خابتين ايا واحا اي كو بينيين ان حسانة دا ايو حلكي حلي بان نمبا لغا خادي واحا اي شيغين ان شرعيقا اي كو غرنقصان ايان سيدو كلانا اي تاقيان حارون تا بارلوان كأسي اي او الاليان شرعيقا ايو حيروسات کا بارلوان كبونتولان او شخصيات اي سن غعمها كو خادن كرين golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeelan doona kulan degdeg ah oo ku saabsan xaaladda dalka kadib markii uu baaqday kulankii golaha ee Khamiistii la soo dhaafay kulankan ayaa waxaa shir gudoomin doona ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Hussein Roble warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in kulanka golaha wasiirada looga soo saari doono go'aano culus oo ka dhan ah Jubaland oo lagu saleyn doono xaaladda doorashada oo wali lagu muransan yahay gudiyadii uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaar Roble ugu dambeyn saaxiibyal faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal beeleed ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug iska hor imaad dhex maray maleeshiyaad oo baysan ayaa sababay dhimasho laba qof iyo dhaawac laba kale tuulo lagu magacaabo ceel cadeey oo ka tirsan deegaanka warshubo ee gobolka Mudug dhinacyada dagaalamay ayaa wada hub urur si balaaran iyadoona ay jirto cabsi laga qabo colaadaan guud ahaan waxa intaasi iga eg saaxiibyal wararkii caalamka markana aan dib idin kugu celiyo Maxamuud Cali Umar iyo barnaamij wareedka saaka iyo Soomaaliya Maxamuud